السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم ودهان برشاد الصوماليات وحان ليا كل عام وأنتم بخير. مقعي هو دكتور أمين عبد الله سمكال وحان بهد والباهين الشباب اللي وقمها دعيلنيا إنه فرصة إنوسي سينا برشادنا الصوماليات بشهر رمضان أن لو داقنو معلومات كسابسا عافيمات في رمضان معلومات كان أوتيحانا نو أهان دونو وحان كبلا بدونا ما دابا عن كميد أهيد أخاتير تدوي وبدك يعني اسكو حرين هو يدي دلانك وحان مانتي كهد لدونا موضوع مهم أو كسابسا ناس نوجينتا يو صنكا هو يدي الناس كنوجيني سحيلغا إسوا منتهي وحي أباهانتهي إن في رقار الله يشو عاديا إله سبحانه وتعالى وحو هو يدي أباني مركي إسوا منتهي مركي أي ناس كنوجيني إسو إني سنسومين هو إسكا أفري كرتو أي دوبكا قودي كرتو لكن وحاجيرو xaalado hooyadu ay soomi karto hadii ayada ay jeclaato waxay soo baahan tahay midaas leftirkeeda in ayadu caafimaadkeeda iyo midka cunugaba ka fakareyso ay ilaaliso nafaqadeeda hadaan wax yar ku laabto waqtiga uurka waqtiga oo cunuga dhasho ama hooyada ay naaska nuujinayso wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood waxaa jira marka cunuga dhasho 6 bilo ugu horeeyso waxay dhaqaatiirtu ku taliyaan all encourage greya in hooyada naaska kaliya ay siiso ilmaha naas nuujin barax la aya loo yaqaan ma nal rabo in wax kale lagu daro hadii ahaalahayd biyo ama wax kale tabo ama xataa caana kale to waa wadada ugu wanaagsan ee cunuga yar ee koraayo hooyadiis oo uga heli karo daryeel fiican lixda bilo ugu horeysana wuxuu cunug walba u baahan yahay wax la yiraahdo naas nuujin barax la ama exclusive breastfeeding xilligaas lixda bilo ugu horeysa ah ee cunuga yar oo u baahan yahay exclusive breastfeeding ama naas nuujinta barax la way adag tahay hooyada inay soonto sababtoo ah boqolkiiba boqol nafaqada cunuga waxay ku xiran tahay hooyada oo naaska kaliya halsiya waxaa jirto lix bil ilaa hal sano oo ayadana weli caanihii naaska u baahan yahay laakiinse loo sameeyo wax lahayo supplementary feeding oo ah in loogu daro caano kaleeto iyo cunooyinka in loo bilaabo markaas leftirkeeda weli muhiimad weyn ayay u leeyahay naaska cunuga caanaha uu ka helayo laakiin waxa hal sano ka dambeeyo markaasi waxaa primary u noqdo cuntooyinka iyo caanaha naaskana wuxuu u noqdaa supplementary marka xaaladahaas u kala baxaa xilliga naas nuujinta sidaan hore u soo sheegnay marka hooyada waxa u wanaagsan in intay naaska nuujinayso aysan soomin hadii cunugeedu naaska waqtigeedu ku jiro laakiin hadii ay dhacdo inay soonto waxaa jira waxyaabo muhiim ah caadi ahaan cilmiga markii la sameynayo wax markii la go'aaminayo ama laga soo saarayo information waxaa la sameeyaa research waxaa isweydiin mudan oo dad badan isweydiiyaan haddii hooyada sooman tahay ee naaskana nuujinayso nafaqadii caanaha miis bedelayaan ama caanihii hooyada wax miyaa iska bedelo ama nafaqadoodii wax miyaa iska bedelo markii taas baaritaan lagu sameeyey hooyooyina waxaa lagu sameeyey cilmi baaris oo ah soonkii ka hor iyo xilligii ee soomaneed iyo soonki kadibba in caanaha laysku fiiriyey inta badan naaska caanihiisu waxay ka kooban yihiin waxa la yidhaahdo macronutrient iyo micronutrients macronutrientska waa vitamin waa xwaayaan brotiinka iyo dufanka iyo sokorta ama glucoska ku jirto oo ama carbohydrateka wax loo yaqaan markii baaritaankaas lagu sameeyey waxaa la arkay macronutrients inay wax problem ka jirin laakiin waxaa dhacday hooyooyinka qaar inuu micronutrient deficiency wax loo ku imaaday oo ah in macdanta yaryar ee jirka ku yaraato sida zincga potassiumka iyo waxyaabaha la midka kuwaasoo muhiimad u leh oo hooyooyinka qaar lagu arkay calaamado muujinaya inuu deficit uga jiro micronutrientskaas marka waxaa la rabaa si hooyadiina cunugeeda ay ku nuujiso nafaqo darro ayada waxyaabo jirkeeda ka maqnaado liajli naas nuujintiina aysan ugu dhicin haddana caanihii naaska ay ahaadaan caano ku filan cunugeeda oosan imaanin inuu naaska guro sidee lagu gaari karaa arrintaas waxaa sidaa lagu gaari karaa marka hore waxaa la rabaa hooyada in ay cabto biyo fara badan inay biyo fara badan cabto biyaha weliba waxay cabaysaa waqtiga u dhexeeya marka la afuro ilaa iyo inta suxuurta laga gaarayo hooyada naaska nuujinaysa waxaa la rabaa inay biyo aad u fara badan cabto inta ugu badanna weliba ay cabto waqtiga suxuurta marka la gaaro biyahaas ay cabayso waa inay ahaadaan biyo nadiifa ama biyaha watarka caadiga waxaana la sheegaa inay wanaagsan tahay ilaa iyo 8 koob wax gaarayo inay cabto markasta oo gooniya oo biyahaasa waxaa kaloo muhiim ah inay cunto nafaqooyinka noocyadu kala duwan nafaqooyinka noocyadu kala duwan marka la lahaayo annaga hadda soomaalida markaan nahay waxaan isticmaalnaa sambuusada iyo wax shiilan oo kaleeto iyo hilibka shiilan ama waxyaabaha la shiilo fridka waxyaabaha waxaasaan isticmaalnaa kuwaasi
نفقدي اللوغو ترى قالنا ما كهلي صهوية ذا وحين كهلي سأبتعدك أو وحي كورتي سأني وحي كفيل نعمي أبهن يا قادن له تامرك وحاول أحسن إني سنبت سنين وحي بعض إن هرت بيبدن يعطكوا إن عنتوين كن عيدو كل دون عنتو وأوجه رئيس قدرتا هدي أهله فروتس كي في تيبلسك كون أن شيء إنه فروتس كي في تيبلسك ودن كي نوايا لان هذا وقت قرر له على الجرا وحياة العنبها وحياة الموسكا وحياة القدرت نعيد كل دون وحياة القدرت عجارا وأه صورتي في عن وفيتامين ذا لجهله وحال ربا خويا إني سنديلسن ورقن كصومالي عادي جاي قدرت أنا بتصنع الله فيرين حلق الناس كنو جنس إقاطه إسيف عن إقاطه أنت أمرك يا سميسة وحال ربا سدوا كليته إني استعماشه إني سنبتصني وحياة بفرسكا وحياة بفرسكا وحواي وحاقه جلاته ذا لميت كام عبيتان كم معانك وكليته إني سنبتصني waxaa muhiimad weyn leh oo hooyada laga marmaan in ku baraarugsanaato in xilliga suxuurta waliba aysan cabin waxyaabaha kafeega ku jira ama caadi ahaanba haday iska dhaaf ka dhaafto hadii kalena xilliyada suxuurta soo dhawaato inaysan kafeega iyo shaaha wax ku jiro ama kookada iyo wax la midka ay soconin sababtoo ah waxay badiyaan inay kaadi far badan imaato wax laga qararay waxay tahay in hooyadii biyo badan ay ka qasaaraan maadaama naas inuu gineeso waxa sidoo kale muhiimad leh cunuga naaska ku dhisan ama naaska ku tiirsan caadi ahaan aanihi u heli lahay hooyada wixii dhibaato dareentaa waqtiga gelinka dambe markii la gaaro waxa lagu taliya ugu wanaagsan marka in hooyada xilliga habeenkii ee naaska caana ka listo ee caana u diyaariso cunuga caanahaas la lisay loo qaboojiyo oo meel lagu ilaaliyo faranjiirka loo geliyo subaxa hore naaskeeda inuu jiso laakiinse markii la gaaro duhurkii ayada ay tabardar dareento cunuga inay siiso caanihi ay u kaysa xalay waxa kale muhiimad leh waqtiga cunuga markasta uu ooyo Soomaalidayna caadi ahaan waxa uu leenahay dhaqan iyo dabeecad oo ah in cunuga markasta lagu qanciyo hadii uu ooyo in naas la siiyo inuu caano u baahan yahay loo fahmo marka si taas naftirkeeda ugu tababarto hooyada waxa laga rabaa in 3 saac ilaa 2 saac wax ka badan ay u dhaxeysiiso intervalka ama waqtiga ee naasku ku nuujinayso cunuga taas marka waxa ka yaraanayo wax badan oo la nuugi lahay cunugina wax ku filan uu helayo intaas marka gelinka dambe la gaarana waxay sii kartaa kuwa ee diyaarisay waxa jira marka arin muhiim ah arin muhiim ka waxay tahay hadii hooyadii ewel bay ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo soonki ka dhaafay hadii naas ka nuujinaysa cunuga ay dareento calaamadaha qaar waxa waajib ah inay soonka furto si ay uga fakarto caafimaadkeeda waxa uu muhiimsan waxa la yiraahdo inay hooyada ku dhacdo waxa loo yaqaan dehydration ama fuuqbax inay dareento fuuqbaxu calaamado leeyahay waxa kamida carabku aad u qalalo waxa kamida kaadida midabkeedu isbedelo hadii waxyaabaha dareentii tabardar zaaida hadii hooyada dareento waxa waajib ku ah in iska ka furto soonka gaar ahaan kaadida waa indicator fiican oo lagu ogaan karo in hooyada fuuq baxsan tahay in kaleeto waxaan rajaynayaa in hooyooyin badan ay ka faa'iido doonaan insha Allah ta'ala wa ma sintiin